بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرك الكل ونكسن داود يا الكسر ده وهذا برنامج كين دب كذا قريبا وحن كذا اللي دونا وركي قدم بيجي أم حوجي قدم بيجي لحد هنا مجا عابست رئيس الوزراء عصب بدلي دونا رئيس الوزراء هراء قرن كصومالي حسن علي خيري أنت مدة هيد بوضنكو waxa joogay raisul wasaaraha ku meelgaar iyo xukuumadku meelgaar waxaana laga gursugayay in uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo soo magacaabo raisul wasaaraha cusub waxaas jiray kulamo iyo isxulufaysi xoogan oo ka dhex socday filla Soomaaliya kaasi oo ku saabsanaa magacaabista raisul wasaaraha xulufooyinkaasi waxa ka mid ahaa madaxweynaha galmudug axmed abdi kaariye qorqor oo aanu horay marar kala duwan idinka warannay qaabka loo dejiyay iyo qaabka laga yaabo in raisul wasaaraha loo soo magacaabo sheekooyin badan ayaa jira oo la xiriira qofka uu noqon doono raisul wasaarahaasi waxaanse bal idin eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay ee arrimahaasi marka aanu kuur galnay aanu kasoo qabanay jaamacu waxa ka maraya arrintii raisul wasaaraha bismillaahi raxmaani raxiim soomaaliya marka hadda la fiiriyo marxaladda ay ku jirtay ee siyaasadeed iyo iska daba wareega wixii horta la sheegaaba waxun baa iska bedela waxaa laga yaabaa hadda simi waxa ahaanayaan haddana xagga kale isi rogi haddana si kale wax noqonay haddana way soo hagaagay daqiiqada u dambaysa haddana wax isbedelaan marka waan ka cudur daaranaynaa wax kastoo aan sheegno in ay suuragal tahay sida aan u sheegayno inaysan u dhicin ay wax iska bedelaan horta sida guud xaaladda guud ee siyaasadda soomaaliya weli waa sideedii waxaa weeye dadaal xoog lahaa socda laakiin hadda way kala saldhigtay inkastoo dadaalka hadda waxaa socdaa dadaalada maaragtay dhinaca wasiirada wasaarada ragga noqon doona nin walba booskii uu ka geli lahaa inuu maaragtay sii raadsado oo maxaan ku idhahdaa inta uu sii ciriiriyado oo uu hadda dadaal u sii galo maadaama wax u muuqda raisul wasaarihii bedeli lahaa raisul wasaare mahdi guuleed khadar uu hadda miiska soo fuulay habeenkii xalay ahaa oo kale iyo maanta gelinkii hore ilaa saacaddan hadda aan hadlayno oo fiidnimadii caawa ah waxaa socda dadaallo lagu tilmaami karo dadaalladii ugu dambeeyey iyo diyaar garow maxaanku idhaahdaayto raisul wasaaraha cusub ee soomaaliya in lagu magacaabo ah anytime waa la magacaabi karaa laakiin kulley muddo adigu labada maalmood ee nagu soo foolay oo ugu dambeys arbacada inuu gaadho yay u badan tahay haa hadda marka waxa hadda laga shaqaynayo raisul wasaaraha qof baa hadda loo wataa waan sheegi doonaa insha allahu tacala qofkaas haahe waan soo wadnaa waxaa socda hadda dadaal ah in baarlamaankii laga gado baarlamaankii in qofkaa laga gado oo marka la magacaabo wax ka yar 48 saac gudahood ama 24 saac gudahood in baarlamaanka lagu horgeeyo laguna ansixiyo haa oo qorshihiisi hadda xubinkan ama shaqsigan hadda aan leenahay waxaa maaragtaayto loo wataa raisul wasaaraha loo wataa yacni qorshihii inta badan waa laysla qaatay qorshayaal fara badan oo xataa guddoonka baarlamaanka waa laysla qaatay inuu soo diyaariyo qorshihii dowladda ama maxaan ku lahaa qorshihii xukuumaddiisa uu maaragtay uu ku horgeyn lahaa baarlamaanka inuu sii diyaariyo isaga marka lagu dhawaaqay ee la shaaciyo ee madaxweynuhu uu ku dhawaaqana wax ka yar 48 saac gudahood in la horgeeyo baarlamaanka baarlamaankuna markaa isagoo qorshihiisii iyo wixii sii wata wixii ka dhiman mooyaane wixii kale u dhaho qorshayaasha dowladeeda ay ku shaqayn doonta waa noocaas waa noocaas waa noocaas haddana waa kana iyaguna markaa ama ay waqti u qabtaan oo idhahaan qorshahaaga soo dhammaystiro ama ay ansixiyaan isaga iyo qorshaha uu la imaan doonaba oo la yidhaahdo maxaan ku yidhahdaa ayto golaha wasiirada iyo qorshahaaga tusaale inuu yidhaahdo xukuumaddaasan dhisaya rabaa muddo 2 sano ugu yaraan inaan shaqeeyo ha inuu qorshihiisa la tago au qorshihiisa de siyaasadeed uu ku shaqeynayo xukuumadda uu soo dhisi doono nooca ay noqon doonto waxay ahmiyadda siinayso waa qasab sida hadda meesha wax u socdaan ee qorshahan waxaa rabaa jawiga dhan baa rabaa hal mar in la bedelo jawigii siyaasadeed waa dhoweyta waxayna haysta moogtahay baarlamaan baa sidan yeelay iyo shirkii dhuusamareeb iyo shirkii ka dambeeyey ee xamar iyo waxyaalaha moogtahay ina haysta moogtahay jawiga dhan in la bedelo kow raisul wasaarihii in la magacaabo raisul wasaarihii inuu qorshayaal culus oo saaxadii siyaasadda ka saara shirkii baydhabo shirkii muxuu ahaa dhuusamareeb iyo waxyaalihii kale ee ka dambeeyey oo dhan oo qorsho cusub iyo hadaf hor leh ummadda lagu mashquuliyo ay halkaa ka soo baxdo kadibna dood culus baarlamaanku maxaan ku yidhahdaayto baarlamaanka ay iyaga naftirkoodu ka doodaan ma 2 sanaan ka dhignaa
mise hal sano bar baan ka dhignaa mudukurun dhinta in la isku qabto mudukurintu iyadu miiska ay taalaa ilaa had laakiin inta ay noqon iyo sida ay u noqon yaan maaragtay weli si rasmi ah baarlamaanku isla ma leeyahay laakiin baarlamaanka way ka go'an tahay iyaga shirka bay dhawaan shirka dhuusa mareebna inay fashiliyaan mudukurursina ay sameeyaan way ka go'an tahay okay say dooni ba han noqoto dadaalka ugu badan ee hadda socda wuxuu yahay in baarlamaanka looga raadiyo cod ra'iisul wasaaraha cusub ee la magacaabi doono hadda laba magacaabin ugu waxaana laga yaabaa in la magacaabo laba maalmood kadib haddana saasoo tahay waxa socda dadaal xoog leh oo la doonayo in uu kalsooni ka sii haysto ra'iisul wasaarahaasi xubnaha baarlamaanka aqalka hoose ha kuwa aqalka sare iyaga looma baahno hadda waqtigan xaaliga ah الله بحنا وحاله لي. ما الظروف هم بحنا لوجو بحنا هنا. شرعي كي هرب وحاجة كان صحيان سوا. بده حبينا نحوي قدرتين يجرا بوا صحيان. أو يسكون ما يلا بلا عقل. دستوريا نلا بلا عقل أو بده فرديا. يا حكومة ده عن صحية. أوكي. هذا بره زلو زارهن هذا عن شيء إن عن كهل إن عن لين هاي واحد ده لوجو شراء. إن لما جعابه ولي بسقو عن لما جعابنا جلها بارلمانك أما بارلمانك لقسي دادعية شخص قاسي إن هي محنكو ده هاي تموتيان أموتيان تاجرو محنكو ده هاي تكلسوني ده أنا أيسيان سي وصل لسه حكومة ذلك كب حسا مرحلة ده أذق ومارة كوتشي ذلك شخص قاسي ورتو شخص ده اللي يراه وانين قرب تشوجا وانين مريكان كييمد waxaa lagu magacaabaa Hanad Abdullahi Adow ayaa lagu magacaabaa Hanad Abdullahi Adow ma aha nin siyaasadda Soomaaliya maartay ka soo dhex muuqday waa shakhsi siyaasadda ku cusub waa shakhsi qurba jooga wani aqoonyahan oo dhisan oo sida xogta aan ku hayno maxaan ku yiraahdaayto in ka dhisan dhinaca maartay aqoonta muddo toddobaad ah hadda wuxuu joogaa in villa Soomaali uu joogaa oo xafiiska qaybti guriga ra'iisul wasaaraha halkii uu degan yahay ha uu degay ba haa uu sii degan yahay ba ilaaladiisii iyo gaadiidkii iyo ciidankiina waa lagu wareejiyay waa laga wareejin karaa laakiin rag badan oo saraakiil ciidan oo isaga ay ahayd wadaagaan rag badan oo siyaasiyiin maxaan ku dhahdaayto mug iyo miisaan leh oo maxaan ku dhahdaayto isaga ay ahayd wadaagaan ayaa jooga oo maxaan ku dhahdaayto garab socda oo durba ma waxa galmudug marka waxa weey dadaalka xoog waan reer gaalkacyada weey waan reer weey inaan ku dhahay rabtay waan reer gaalkacyada adigu marka cala ay tixaal shakhsiga hadda miiska saaran sida aan xogta ku helay waliba rag masuuliyiin oo waaweyn ay noo xaqiijiyeen waana hadda magac dhabayna waa hebelana lahayn yaani waxa weeyaan ushu waxay kaga go'antahay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo inuu xanad abdullahi cadow u magacaabo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaana dadaalkiisii hadda uu socdaa yacni baarlamaanka sidii maxaan ku yidhaahdaayto looga sii gadi lahaa ee baarlamaanka ayna caqabad ha aysan uga imaan isbeddel uu imaan karaa madaxweynuhu saacaddu doonu ka boodi karaa waa wax isaga gacantiisa ku jira ee maaragtay wax ii soo degahayo oo waajib ay tahay in la magacaabo ma aha laakiin waa wax madaxweynaha uu hadduu rabo iska bedeli karo oo cid u dhaanta hadduu arko uu dooran karo laakiin waxaan xaqiijinayaa in hadda shakhsiga miiska saaran ee cid la tartamaysa ayna jirin ee madaxweynuhu uu ku go'an qaatay ayna ku kala faataxaysteen isaga iyo weliba rag badan oo mug iyo miisaan leh inuu yahay maxaan ku yahay Hanad Cabdullaahi Cadow Hanad Cabdullaahi Cadowna hadda uu ku sugan yahay madaxtooyada Soomaaliya villa Soomaaliya muddo hadda toddobaad aana uu joogo wax maaragtay aduu qiyaastii ku dhawaad toddobaad aduu shanberi meelahaas uu joogaa saan jeclahay guriga ra'iisul wasaarahana uu degan yahay halkaas oo uu maxaan ku yahayto yacni afka maaragtay weli aan lagu dhawaaqin laakiin uurka uu ka magacaaban yahay ra'iisul wasaaraha weli ha yacni magaalada dhanna ay og tahay madaxtooyada madaxtooyada naftirkeeda magaalo caasimada moogtay waa saas ha oo xaalato waan qoligo hadlayniba ya qoliya meel baa wala kaftimaya anuga marka khadka lagu jiray moogtay qola marka ka sheekaysanaysa waa laga sheekaysanay waxa aan ku yidhinayo ninkaasaan rabaa inaad maxaan ku dhahdaa maya inaad taleefanka inta ay ugu geysaan bal aan isbarano ninka dimaadaan aad idhaahdeen ra'iisul wasaaraha loo wada leeyahay ra'iisul wasaaraha loo wada ra'iisul wasaaraha iyo naftarkayga u baahan xil la sameeyo ya ma wasiir baa magacaaba hayaaba leeyahay moogtay
mid ba marka wuxuu yiri wariyaha xuleeyahay wiil ma raisul wasaaraha ii geeyay sanuur baa hadii kale magacaabayaa yaan isku ogeeyne marka waa yaani ninkaan ku war telefoonka ii geeyay wuxuu yiri raisul wasaaraha ii geeyay leeyah eegya yaani marka waxa muuqanaysa halka kaaga muuqanaysa in maxaa ku dhahay madaxtooyada iyo maaragtay magaalada ka dhisanba oo hadda raisul wasaare ahaa xogta ay hayaan weli magaaladana uu si fiican maaragtay ugu gudbin aad uma sanad maxaa kale oo marka xuga dheeraado ninkan iyo background-kiisa iyo kala socodna ninkan horta niyahow xuga badan oo dheeraado saas horta oo ilaa hadda aan ka hayno ma jiraan laakiin horta waa yaraantiisii uu qurbaha galay isaga iyo maxaa abdullahi farmaajo dadkii waxay ahaayeen dhalinyaranimada ku galay maraykanka washington bay farmaajo isku loodahay iyo isku loodahay inoo isku xilli bay galeen sida aan maaragtay meelaha qaarkood naloga sheegayna farmaajo wuxuu u shaqeyn jiray maraykanka abdullahi cadow oo ahaanad aabihi yuu shaqaale u ahaa oo kambanigiisa uu ka shaqeyn jiray haa iyaguna marka waxba isla soo barteen oo haddana washington iyo meelahaasna mar ay joogeen waxba isla soo barteen oo kanada aabihii buu usoo shaqeyn jiray haa oo uu shaqaale usoo ahaa waa xilligii uu meesha tegay dee 80-aadkii hadda dowladda soomaaliya wuxuu ugu magacaaban yahay safiirka soomaaliya ee dalka faransiiska i don't know inuu ku shaqo bilaabay laakiin titleka hadda uu wato uu xambaarsan yahay waa uu ku magacaaban yahay waa safiirka soomaaliya ee dalka faransiiska ma huba inuu ku shaqo bilaabay oo uu ku shaqeeyey iyo inuusan ku shaqeynin laakiin safiir buu ku magacaabay waayo dee safaarada badan baa haa safaarada badan baa shaqo joojin lagu sameeyey oo maaragtay safaaradaha aan muhiimka ahayn oo dhan intoodii badnayd shaqo joojin baa lagu sameeyey laakiin ma garanayo hadda inuu safiirka soomaaliya ee dalka faransiiska ama magaalada baris u fadhiya marka ninkan waa nin ay isla soo maaragtay barbaareen isla soo kifaaxeen isla soo maaragtay jabeen isla soo maaragtay meelo badan ay isla soo mareen maxaa cabdullaahi farmaajo waxaadna moodaa isagoo oo ka faa'iidaysanaya khibraddiisa iyo aqoonta durugsan ee u leeyahay inuu haatan ku aaminay xilkii raisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka soomaaliya deegaan ahaana waa nin reer gaalkacyooda maxaan ku dhahdaayto meelahaas adigu iskala soo kifaaxay laakiin madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo saacaddu doono uu isbedeli karaa oo ma aha aayad qur-aana waxaan sheegayno laakiin maatan waa xog rasmiya waa xog rasmiga oo weliba yacni inaan la hadlo way ii suuroobi weyday oo isaga naftirkiisa aan wada hadalo laakiin yacni dee raggii hadda ma dhahay hebel iyo hebel wakaas ahaahay aad baad umahadsantahay jaamaca waa yahay daawadayaal aan halkaa ban ku joojinay barnaamijka haladna haddii uu la magacaabo oo uu noqdo raisul wasaaraha bedeli doona xasan cali khayre ilaahay ha ka dhigo mid firfircoon oo ummadda soomaaliyeed oo booskii xasan cali khayre buuxiya booskii xasanna buuxiya meesha hadda ummadda joogta meel ka fiican la gaadhsiiya ilaahay ha ka dhigo ayaanu leenahay waa la soo dhaweynayaa haddiiba uu yahay nin maaragtay raggii horey siyaasadda ugu jiray qaarkood moogtahay soomaalidu qofka haddu siyaasadda horey usoo gao aad ugu soo dhex muuqday karaahi uu noqdaa karaahi uu noqdaa ma jecla moogta laakiin qofka cusub waa la soo dhaweeyay qofka hadduu balaayaba hadaa ahaaday qofka cusub maaragtay waa la iska soo wada dhaweeyay marka waxaan u rajaynaynaa haddiiba uu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya in ilaahay uu ka dhigo mid wanaagsan oo ummadda soomaaliyeed marxalada maanta ay ku jirta mid ka wanaagsan gaarsiiya waayahay halkaan ku joojinay barnaamijka tan iyo kulan dambe fi amaanillah.